ورس نيكي حاس الشيخ هاي مال ما هو اللي واي إلا نيكي سعيد عبد الله الدنيا هاي ملكو حرتو هو حرية واحد سلا هاي مانتي تدكو سلي وبومبونا نان كابتن أيوب يا قروي يا دقال كيد أرسا مالا مالا قصر ديك مالا إلا نيكي مدحوين هو ها يديني ها إمارات اسكو بلمي إمارات مركو حيدة هان تانتا عنكو خبنا نمان كان دارو إيا تانتا عنكو خبنا دولة الصومالي وي كلا بلانتا لابدك سدح دكتور هاي سنة وانا ما كان دارو ليهن حسنا حاله لي هل كان تركيا مامور حنا كان سوكل أنا قد نعم إمارات كان كشغينا لابد أن نعبو أسكو ذني نار هذا حال هذا ما تقال حسنا دولة الصومالي ولا قوسي أو ده هو ماجي صاحب دبي طلوا وقتها لو كر في الاستوى لو كر كل جديد واحد اللي يري سدد نن أو يهود نسوق بس أنا قلنا عن نعبنا هاي ومصر يو حس كعسار لو الاتحاد الإسلامي عين حلك كقاطو آه وسير تيك توك مي أكو جرا ده هو ماجي وسير تيك توك تي إمارات سوق بسدين كلام مرسدين لأن غير الصومالي بركة ميرا تيك توك على العقد ودي بنا بفورما دور بقى كسر بهيو ما تعبكت انت عليك جوك تيك توك وش هو قال لي اسكنا فور كيس امارة لوط كوا كلا لوش هاي او فيق ايما تسالات كجر حسن نوع يقولي فيق ايما تسالات ايقا بوطن كما دعوين لك ما تسالات هورتاي او قولي حل قارسين تا قروبل او كاس حصدو يروحان مرا الله هدلك كروب اسيقا عدد كيل الدلاي اخران الدلاي فرماجنا ما شكرا عدستي انيقا باعنا ما يتاعنا ما قعد انت لي غطا لي صحيح دا وصوت فوق صدا ولا يسي خطا عليك الله ولا ليال أمد واكر سيدي داسم شغاقات يقروي سيدة الشيء هل غفا كود انتك كوك اللوع داوع الله كلا خبو جيو تقال دحمري لبي عيدا وكا كلا ترسن دولتا بدلان هل كاسو آيد اسر ساسين اسكو خالد دمشو لكن تدكو حقو فسرتان كابتن أيوب كابتن أيوب انتو عيلا بدنات مركا وحي اسكشي كران اسكو القفين لكن isku dhac laba ciidan meel barxad ah soo dhawaada maalin wanaagsan barnaamijka maalinlaha maanta sheekada ilaa ka horta kar dabka saar saliidda ku dar basashana ku dar page kan soo follow garay youtube kan subscribe soo dhe barnaamijka labada qodobba garow iyo xasan sheekhu daaran yahay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud kuna magacaawna madaxweynaha muqdisho waa baxay madaxweynaha waa weyn horta nolol iyo geeri waa ku weyn dadku isma weydiin dadka soomaaliyeed meelo kale jiraan waxyaalo kale laga hadlayo madaxweynihii dhammaan waddanka ugu sarreeyay dufiska ahay waa la qariyay warkiisa waxa qariyayna annaga inaan sheegnana laga rabay meelo kale aan jirna iyo qadar qarab waad ogtihiin waxa la yiri shimbiro hal maray dab qaaday markiina boolka hooyadeedii ku gubtay urur soomaali weligood hal maray hal nin casuumay halkeenina waxa ka saameyn badiyo qadar qarab waxa aragnaa sheegayna balaayo madow mid ahow ولا بلقي سوقر ما انت هتاد قرر سمالك رادسو اما هاد هرقيس رادسو قطر قرنو دايسا ليسو حرنا على سيال وارد كيسكو يال دولو دنو وادا عيسا والليس دل ريري ريرا لوكال بحاديك با قوب مايو اكو صوب بحيسو قرر سمالنكي عسومين ما اكيس برا بلشتر نكو مجر جوجل يوتيوب نكو مجر وحون او جرن هورتا مشروع اسكا ضعيفة هادي مشروع وين لغا قرب فرو واكلا سامين بغيان قدر قرنكي واقف جنبس شرينا ايدا سودو ويسي haddana ayada iyo horeal tv ee ka dhax tafantahay dagaalkooda baraha bulshada reaction ku socda tiyo qalan haddana israsaasayn kara waxa dhacda soo gashay meeshii isha waxa ka dhacday inaan saaray ninka urur somali casuume urur somali oo dhan ninka casuume somalkis saasu ku aftarnay qarna qaran aan aftartay waa u dhameysay waxaan ugu tala galay horeal tv ninka iska oo warkii hadal waa margo kale aad meel u jiidnay istimaagool ayaa waan dhig u sameeyay waa kale aan ugu qabtay copyright nab ha raay ninkii waa la aamusiy taa marka taas uu gudbo xasan sheekh maxamuud oo maalmahan la eeyn asigoo la kulmay midowga yurub aanu war dambaysay kadib lama arag lamana maqal madaxweynihii ilaa ninkii din yahay iyo imaaraadkii iyo axmed madobe iyo wixii ya mishi jo xasan marka laba qabada haysatay midna hiiraan ahayd iyo dagaalka qawaarijta oo waxa la yiraahdo hal reer iyo hal gobol Soomaali oo dhan qawaarij la dagaalamo ayagana siday rabaan ulama shaqaysay hal qodob ahayd inkastoo xaafis ka xalli qodobka labaadna nimanka daarood ahayd madaxweynaha ku xigeenka galmudug iyo madaxweynaha ku xigeenka Jubbaland xataa waxa loo diray Abiy Ahmed ee jiraan hadda ogti hadii kale waa laba nin oo mareexa oo laakiin laba maamul goboleed madaxweynaha ku xigeenka Itoobiya jiraan Itoobiya ma saraan looga sheekeeyaa markaad wax karabtid biyahareenka wabiga neelaa la isku haya siyaasadda guud ee ka daba geynaya garowe iyo khatar qaran iyo urur Soomaali noogu kaadi madaxweynihii Soomaaliya maqan
marka nimankii marka laba madaxweyne ku xigeen aabihii u dirsadeen waxay yidhiin ciidamada boqolkiiba 70 masar ay hubaysay na hoos tago niman soomaaliyo u hoggaamiyaan way soo dhaweeyeen xuduudihii u soo socdaan oo waxa la rabaa hadii la rabeen adinka inta laydin ka dhabar jabiyay webiga neel inta suudaan in laydin soo dhac marka baqaysiin soomaaliya ka dhawaan soo socdaa aabihii ka ciidamadii galmudug iyo hiiraan iyo bakool oo soo dhaafeen ciidamadii carabta ee egypt halka markay maraysay ethiopiankii carabtan imaaraadku waa isla xirteen marka hal heshiis ay wada galeen oo ku saabsan xeebaha soomaaliya iyo imaaraad waxa uu ciidan iyo xoog uga baahda afrika in ethiopia u haysa asaguna maal kasto meeshii degada ethiopia u baahan tahay inuu u dhiso heshiiskaasaa jiray in walba dantiisoo marka wataa soomaaliya marka awalba shilin meel laga soo qaadaa la sii jiray oo kora laga maamuli jiray xasan tii hiiraan xoogaa maxaasoo martaga iyo inuu howlgalkii guud ee soomaaliya uu nimankan xawaadlaha ee hiiraan uu hoos keenay cali jeetana uu dhiibo iska maslaxayayo risaastii iyo wejigii kooxda mashaariicda waa la fasaxay ciidamada ugu badnaa sharaxa marka baxeen anuu miyi saxaan kuu sheega koor ciidan wala baxayo howlgal socda maad aragtay xasan markuu hiiraan iska soo xalliyey wixii shidaal iyo risaas loo baahnaa iyo lacag 100 milyan lagu sheegay waa loo fasaxay saarkiiseed markay waraaqda jeeta soo baxday awal waxaa la yidhi hal qolaa anagu dagaalka u naqeenay goobjoogna ka hayn korna ka sawirayna markhaatina ka hayn waxa kale ayagaaba khawaarijaa lagu yihi saxdaa lagu sheegay waa tii furmaa laga soo baxay 80 kilomitr gadaal loo laabtay ilaa xamar layska galay hiiraan markau dhinacas kaga moosay ciidamada ugu badnaa shalay xamar ka baxeen dhaqdhaqaaqa shalay iyo daraadii waa aragtin jeeta magacaawgiisa kadib howlgalkii asigoo guud oo ama military ama macawis leeya ama dadka deegaanka reer iiraan lagu soo celiyay adinka laydinka dambeyn odaga soomaaliyeed ee hoggaanka argagixisada la dagaalankeedana waa adinka la yiri jeyta waa kii guurceel ka dagoo joogo ciidamadii xamarna shidaalkuudii risaastoodii loo dhaamiyo waa la fasaxay tii hiiraan marka meelay fuush oo dadka waa laisku keenay adiga waa dad isla dhashay aan dadkan gacmo geelja hoosa loo dhaqaxsanaya iyo hiiraan dhexdooda lama gelin problemkeedu waa xalisteen waxaan meel kasoo qaadanane adaanba kuu dhiibanaa la yiri waa tii waraaqdu soo baxda iyadoo war magaalo waraaqu yaal leh taas waa xalisantay waxaa soo hortay tii kale marka xasan xoogaa waa isqaadqaado dadka asiga taageerana wuxuu u sheegay ay soo qoreen haddii harti dhulmaanta laga soo jaray dini looma baahno hooyada federaalka umula waa inay dhinac ciyaaraha xataa waa laga reebay laakiin waxay moogyihiin wax kala soconaayo inaysan jirin oon ka ahayn tuulo adiga aad degtid inaad shabaab kula dirirtid heer caalami wax waaweyn ayna soconin xasan waa aragay dhuusan reeb uu joogay waa isboojay ssc uu aqoonsaday dadka asiga taageeray baraha bulshadan wuxuu usoo sheegay inay waxaawaaye nimankii majeerteen uu u dhameey taasu beenaheeda wax kala socda waa la weydeen cafiskii wixii markii lyi waxaa la yidhi xas ma jiraan 100 milyan qabso waa dagaalka oo risaas iyo shidaal 100 milyan 2 milyana maalintii somalilan ka bixi jirtay say sheegayeen ma lacag badana isbuuc xataa dagaalka kuma filno wax kale ma jiraan la yidhi soomaali heshiisa dunidana la heshiisa soomaaliya o dhan adoo la heshiisa oo keliya midaan muuse iyo adiga ay gooni tahoon wada ognahay imaa baa layidhi wax kale ma kala soconayso xasan waa baxay midowga yurub uu sii maray imaaraadku qarsoodi ku tagay dadka qaar waxay leeyihiin xalay iyo markii madaxweynihii la weydiiyo burayaroo madaxa ku taalaa laga qala waa been wax buraa kuma yaalla mana xanuunsana xasan bilowaadanku waa xanuunsadaa shaydaan intaan ahayn madaxweyne xanuunsana lama qariyan ducooba mudan yaa lagu tufi lahay ducada inuu ku baana lahaa madaxweynihii ra-iisul wasaarihiisii oo yuhuud buudka kula tuntay iyo nimankii puntland waa ka adkaaday dhahaayo qoor sagaaro ku hay imaaraada labadaba geed fadhi uhe dubaya la iskugu tegay dini sida uu rabo waraaqda u qortay sida uu rabo inta qof uu rabay ina dowladdiisa laga saaro iyo siduu wax u rabo xataa ra-iisul wasaaraha ina meesha la dhaafiyo asiga uu nin keensado hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelna dowladdaada inta ku jiraan geedka gaartay muruxu guraa la yidhi haddaa puntland la-aanteed meel wax kuu gaaraan habay soo wicinba puntland xataa soo hadal qaade ciddaa rabta lacag soo sii ciise ruush soo hubay meeshaad geyso aan arkaynaa maxaad ii soo wiciyo dubay igu imaanaysaa ood ii sheeg sheege haddii puntland la-aanteed kuu soconayso shaqaysaa la yidhi arrintu saas maanaa la yidhi waa la fadhiistay nimanaa xasan loo qoray inuu dowladdiisa ka saaro ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo waa socowaysa imaaraad waxay yidhaan dadka qayb annagaa wadan wasiirka tiktoga ka mida waa la mataabtaan xasan iyo asiga jinjinay nuuyan waa la wada shaqaysanaa mogta wadan markuu burburo waxaad arkaysaa 10 nin oo ilmaadeer oo 10 nin kala wadato 10 wadan kala wadato waa dhaqanka soomaaliya yaalla wax lala yaabo ma waxaa la yidhi wasiir tiktok annagaa wadana xagga iska dhig guuniyaaba ula macaamilnaaba wixiisa guuniyaha ugu dirnaa diniyaa soo haray dini dekadda garcad
يمد بوساسو يمد كسمايو عن كهاي سنة عن ما مرنا بسنا هون هو اللي هيد فلنا عن هاستكتو هذا يمد مقدسو ترك سو مسين ما ها انترسيو نو كاجو الدين كو على كاش غيستا سياسة ده ما ها كو قبنا ميل عصمة هذا بسنا وايد يشي سينينا دين واحد ورب فل هذا أنا واحد كو فل ما ها فل يا واد هبل يبل دولة كسارو حسوي حور كم سعرك نمك أنا نمك ماشي حريستا وعيا جاهو أنا يبي يجت توموي نمك عم تعوينا عم تموي حال مين الله عندك كلام شفته ما تصير هذا أول رونا وربينا لو مليون سيو كل مدون أنجيو خور خورنا تطبق رح أقول إنه أقول إنه بعد مد جديد أدون كنا وحنا وحنا دلا أقول ما قف المنا دلا دونا وحنا عن دونا نه حركة ما خبر كنا خير حن مش خد عفر مني تحسن وصور تقل ويس إمارات وحال كلا كان حال كلا لما هاي الليل حال كلا لما هايو حال كاسي مركا مريسا ويزي واي مدى حسن يا كولان كدين حال كاسو داريا حانو صاري قروي قروي سرساسي لابع إذا نكاد عضي حال خفا كل انتي تدكو سيدي رباني وكالا قران لكن ما أرين قويس أرين ما قويس كان لما قالو كاسو غبين حال خفا بنتي ناو عنا جرو انتا سوي حي كبادن قولو والبسي رباني وقراي لكن تدكو سوماليا وحانو المغالن سرساسي نقف كل انتي دومرا تدنكو ناو عنا شقاقات إلى الحسليين مقالون إيد كنت آدي على دين سلامة.